anigu waxaan ahaa dadkii laascaanood ka soo barakacay markii hore reer laascaanood ahaa iska shaqaysan jiray hadaan shaqaysan jirayna magaalo weyn oo gobol oo nabad iyo barwaaqo iyo nimco loo gooyo ayaan joognay hudheel baan haystay caruurtayda halkaasaan waxbarashadaasaan hudheelka iyo xulba kaga bixin jiray hadaan kaga bixin jirayna nabad colaad baa meeshii ka abuurantay colaadina waxa weel baa ku dhintay weel kuma dhasho kabacdina meeshii waa laga qaxay xabad baa ka dhacday hudheelkii wuu iska baaba'ay meheradii way rafacantay dhaqaalihii wuu burburay waan soo cararnay tuulooyinkan baanu nimi hadda waxaan joogaa yagoori oo ku ismanahay haddaan joogana waxaan isiridee naftu qudlaan istaagi maysa hudheelkii bal waxa markaa farqi weyn baa hudheelkii laascaanood iyo kan u dhexeeya waayo dee magaalo weyn oo gobol oo barwaaqa oo dowladu ka dhisan tahayo waxaan ku uri nooc walba yaaliino nimco loo gooya heeda aldeertana waa meel aan dee burbur ahoo tuulo yaroo aan dee hudheelkii maxay haytay wax weyn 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 wuu dhaqaalihii o dhan ba wuu burburay waxyar baan hadeerto meeshaan si caruurta kuu yare baa 2 kilo baa staaban kariyaa waxaaba dhici kartaana xooga ka soo bixin waxbarasho male milcaamadii wax lagu bixiyo male xabad unbaa weli haddana colaadii baanu ka baqaynaa odan meel wax weyn nabadgelyadu waa qaali nabadduna way macaan tahay nabadduna aad bay u wanaagsan tahay ilaahayna waxaan ka baryanaa ilaahay nabaddii noogu soo dabaalo oo aanu maxay tahay nabadgelyo waayo nabad baa nimca la nuugale iyo barwaaqo iyo xoolo iyo lacag colaadina waa lacag la-aan iyo foolxumo iyo baqadin inay dadkii dagaaladu ku dhaceen dhibaateeyeen adduunye waxay haysteen iyo waxay wateen ba subax ka baxay waxaa laalay waxaanu haddaan xool haysanay haddaan wax haysanay xabad baana qabsatay xabaddii hadda inaga qabsatayna waanu ka baxnay dhulkii dadka dhibaataysanee baa unahday xoolahoodii waayey waxaa iska yafyafanaya waa iska shaqaysan jiray hilibla-aan ahaa waa iska shaqaysan jiray xoolo dhaqataan ahaa oo dhibaan haystay maqaxiyaan iska shidan jiray dee waxaasaan iska waxaysan jiray wixiina dee naga baabi oo weynayo dee dagaalaana qabsaday dagaalaana qabsaday xabad baa nagu dhacday xabad baana heshay xabaddii baanu dee la qaxna nabadgelyadu way wacanayd oo dad islaam oo nabadgelyo haysto oo nabadgelyo ballaaran haysto oo shaqaysanayo oo bariiskooda dibadda iska yahay nimcaysan baanu ahay dee dagaal iyo nabadgelyana meel ma wada galaan meel dagaal galay qof walba dee waa garanaya inaana isqusayn oo isasaamayn yaa nabadgelya dagaal dee miyay isquseeyeen miyay isasaameeyeen ma wax isu dhowga ma wax la isugu matalaa magacaygu waa bashiir xasan waxaan ahaa macalimiintii dagaalada laascaanood ka soo barakacay waxaan nimid halkan riga u dhexeeya colaadii nabadda wax laga sheekayn karo maaha waa intay samadii dhulku isu jiraan weeye nabad baa la qabay waxbarashaa la qabay ilaa primary secondary intermediat ilaa university baa la dhiganayey horumar baa jiray maantana waxaa dhacday in waxbarashadii oo dhan istaagaan in dhallinyaradii waxbaranayey ardayda ahaa la leeyahay dhibaatooyin fara badan macluulaa jira dhibaatooyin baa jira jirinimo ayaa dib loogu noqday midda kale waxbarashadu waa go-aan ku hayn way laabeen sababta loo kaliftay inaan halkan maaragtay aan u samayno dadka inaan si bilaash wax ugu qabanno waxaa ka mid ah waxbarashadu waa go-aan ku hayn weeyaan qofku haddii uu ama ha noqoto nooc kasto ee ahaataba haddii uu qofku muddo bil ah waxbaru waa ilmuhu ilmo yaro majoritiya soo koraya wixii oo dhan way ismasaxayaan dhibaatooyin fara badan baa runtii jira waa wax laga sheekayn karo maaha maanta waxa ay dadku ogaadeen qof waliba wuxuu leeyahay haddaan moodayo sidan kacdoonnadii dee kacay oo dadku ay hormuudka ku ahaayeen way hayaan dhibaatadii waxaan ilaahay ka baraynaa subxaana wa tacaala in colaadaan laga damiyo oo nabadgelyadii iyo horumarkii iyo gobolka kusanaya ilaahay subxaana wa tacaala dib ugu soo celiyo baan ilaahay ka baraynaa adeegayaga markii hore miisan jiray way noo wanaagsanayd haddeerna maxaa sheegaay waa taa xalaalo waxaanu haynaa ma jirto waxaan sheegaay adeeg fiican baan miisan jirnay uu naga kala kacay dagaalkii si xunbu noo saameeyey weliya haddana wuu na wadaa ilaahay subxaana wa tacaala hanoo khafiifiye taa maxaan sheegaay adeeg fiican baanu miisan jirnay haddeerna meeshii wataa waxay ma yaalaan maxaa yaray hadda kiilada baradhada xeer baa miismiisayaa waxaas maxaan sheegaay reera kasoo shubtay waxaan sheegaayay dee markii hore qof adeeg weyn haysataan ahaa meel waan ka shaqaysa baan ahaa haddeerna waxa laga maxaan ma jirto kiilada baradhadan ciyaalka soo qaada maantii ku waxweeyaa anigu waxaan ahaa makaaniyiintii laascaanood ka shaqaysan jirtay markii dagaalku bilaabmay kadibna waa anagii waa tii dagaalku dhacayo
كيرش كيجينا دي كوبابا هلكس كوبابا طول كاسان ده واحد دون طول كاسان كسر قادم هذا هل كان عندي يروح كيرش وكلا كم عم أنا قادر كشخ شغالنا ده واحد ترى نيك لاس أنا كشخ سن شريه ما أنت ده هلك إلا ده تهجني بلا عمل كا مر كان لاس أنا تشوفني ما أنت بانك شغال شريه لا ستة قاري لا ثمان قاري هذا رواه أركت هذا بس ما أنت بانو ميت أرك هلا برا لود أركت أنا ومجال دي تقال لي أحب أكدعي تقال لي ديت كأي سامة سيبان كمل هين كنا حسنا سكاهين بخارة إيوه مر كا وأحب نسكاه السنة ده بخارة ده هذا إن هالك إن كهل منه نفط يدوم بار مركي كلاس عرري مر دم بانو كمان نوع نقن مركي دم بانسير عروت إيوه ده كذا ده يوم حماسك يبقى حسا إنتي إن لقوا يرا دان إنتي ده هين ده إذا نك إن كأي بسنة واحد بان هالكن لا إيمي أنا إيمادة ولا الحمد لله وسكف يعني لكن أدت كوسا مسبان هاي فرق يعني عراضة يعني بدو ده حساب ولا عدو البوي كرم صح ده هو حاول ده حساب بلق بلق لا يوصل عن كل شنو يمر كهرن معدن كل ده حد بالنا بسم الله الرحمن الرحيم أنا أقدر إني رضا قول خصول كسوق حذي أه هذا أنا بابور تمحن ملك إلى وطن بابور يمكن أحان ملا هل بابور إلى باب بابور مركان نرشي هري نرشي نسمين معه نرش هرا أدي أدو عناي هذا أنا وحنا هاي كاروش كبابور ترى دقة تبعت هنا إمي كبابور بدن وصاو بدن إمي كشتو لكن لا سعلن مركان شو بي بابور بدن بندك تشري إمي كده نبضوا نبضوا نقول له بهني هاي نبضوا وشيء أدو مهم يا إمي كده نبض بدن تشرين تبعت هنا أنا قلنا هذا هل كان يجوري بن شو جا يوانس كفي عناي مو ينسد خلاه الحمد لله وحالته وحن كسوق حي مقالة الله سعانوت إن وحن هيستي مقاحي الشاه إن كنا ده وحن هيا مشرتو ده مهرد وطا كراسي دي إن حياتي عراد أيان الساميسي ده حياتي إن نبضى إيه ده عراد فرق قول حياة ده غفل بوسك قرنيا ده نبضى الناس لنو قلي أعراضه حتى يعني تواصل قرن صديقات ذي هذا هاي يو ذي ذي نوقي ستي ماي واحدة نقص وقلا مشرو واسكع إلا مقاحدو أول ده وحنا نقص وقلا مشرو وشنا ما شاء الله نود بين هاي السنة لكن إيمك المقاحدو وتواسكع إلا إحساس نقص وقلا مشرو هوايرات ما قاعد ومارك محمد حسن وحنا عرض بكتشام عدن نقول يونيفرسيتي Faculty of Business Administration سيمستر كا وحن مري سيمستر كي تطبعات سيمستر سفن تقالكم مركو دعاي وحن صوبرا كعني وحن ندموه دي يووري آد بنو سامي تقالكم مركو ندموه دي يووري متصدح بلودان شوقني وحبه برشا أحمانو هلين محان كلها معلمين تيدي مدن ميلبو كدعاي قيب دقال كي بكل انتين قيب تولوين بيوقع حذي ما قرانا انو قران وحبرشا دي يدي كنو قرانا انو حان شعن لها انو بل لهلو ديب سكول لذي يا معلمين تيبا يا قوبي وحبرشا دي باردي دي بديبو فرمان وحلا دكتو الهي وعنك برينا انو بل لهلو دقال كان نقا قبوتيو aad buu noo sameeyay maanta semester dhan baan naga khasaaray intaan aan dagaalkaasi socday muddo 4 bilood ah buugii jaamacadaan qori lahayn waxaan difaacan lahayn defensiski buuga practical aan u bixi lahayn congratulation baan sugu lahayn aan qalin jabin lahayn dadka kale dhalinyarada kale gobolada kale la tirtamay jaamacadeedii burbur baa soo gaaray library-gan wax ku akhriseenay burbur baa soo gaaray ardaydi qayb waa dhimatay qayb way qaxeen bilaa amal macallimiintii qayb waa qaxday tuulooyinkaasi kala aaday masiibo aan yareen ba meeshaas ka dhacday nabad baan rabnaa waxa weeye in nabad la helo oo xaalka la dejiyo oo la heshiiyo si aan waxbarashadeedii dib ugu laabano magacaygu waxa weeye ibraahim muuse xuseen waxaan hayo dayasha lascaanood in badan ku noolaa hawaasa ka qaxay waxay yeelaysaa nabadgelyo labada dhinacba ha lagu soo dabaalo nabadgelyo
dadkan waa dad wada dhashay in badan baan ka degaynay meel ma kala jiro dadku waa dad wada dhashay waa isku dhaqana in badan baan ka degaynay waan ka dhinay colaadda naga joojiya labada dhinacba dhinaca colaadda naga joojiya waxaan ku baaqaynaa nabadda in la qaato in la heshiiyo dadku waa dad walaala ah meel ma kala jiro waa dad wada dhashay waa dad wada dhashay oo aan meel kala jirin nabadgelyo baan ku baaqaynaa.